wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka aad naga daawanaysaana waa tubta wararka, waxaana halkan aan idinku soo gudbinaa mar walba wararka dhinaca dagaalada Ukraine ee markan saddexda bilood lugaha la galay, iyo sidoo kaleto halka ay wax marayaan. Wadahadallo miyay jiraan? Xaalkuse ma dhow yahay xanfarada dagaalada, iyo sida uu xaalku yahay ayaan had iyo jeeraale daawadayaal halkan idinka soo gudbina. Ukraine, inkastoo ay sanadkan u ahayd taariikhda dalkaasi sanad aad u madow, haddana dhinaca kale waxa ay dunidu ku daawanaysaa diryanka madaaficida dhinaca Ruushka iyo duqeymo ba'an oo ku soconaya. Diryanka ciidamada dowladda Ruushka iyo duqeymahooda ka sokow waxa ay dowladaha Ruushka iyo reer galbeedku iyaguna ku ciloobeen weerarka dalka Ukraine. Sirdoonnada reer galbeedka, saaxiibada Moscow iyo kuwa bariga dhexe ku sugan ayaa iyaguna isu raadinaya. Si kastoo ay ahaataba, xulafaysiga dagaalka Ukraine, dowladda walba waxa ay doonaysaa in doorkeeda ay ka qaadato. Dalka Ruushka oo isagu waa kan labaad ee dunidu ugu ciidamada adag caalamkoo dhan, isla markaana ah mid ka mid ah dalalka veto powerka leh qaarad isku filan hadda ismooda, ayaa isaguna boolo xuuftaynaya. Isaga oo haatan afar gobol oo ka tirsan dalka Ukraine labadii bilood ee uu dagaalka soconayay gacanta ku dhigay. Waxaase uu dhinaca kale haatan xukuumadda Moscow ay u cil qabtaa magaalooyin waaweyn ee Ukraine ku yaala iyo gobollada ka soo haray dalka Ukraine. Inkastoo duqeymaha ay Ruushku u geysanayo, haddana dalalka caalamka qudhooda waxay dad isaga dhigayaan dowladda Ukraine, iyagoo mid walba booqasho ugu imaanaya madaxweynaha waddanka Ruushka Volodymyr Zelensky, kuwaas oo indhahooda ku arkaya sida Ukraine loo dhaawacay iyo burburka dalkaasi ku dhacay. Hayeeshe, dib in ay ku ziyaadiyaan oo ay dhibaato xusuusiyaan mooye, dhibtu kama dulqaadi karaan dalalka dhammaantoodna. Mid walba marka uu Zelensky u yimaadaa oo hinayo jilbaha jabsada, marka uu laabtana intii indhihiisu u garqaato ayuu Raashiya afkiisa ka ceshada. Hadda waxaa si gabaabsiya ku soconaya taageeradii dalalka reer galbeedka dagaal jaceylkii iyo duqeymihii ba'anaa ee Ruushku ku dulriday dalka Ukraine ayaa dowlad walba tusaale u noqday. Xaajaduna haatan waxay u muuqataa dawacooy, yaa kuu sheegay daacadda wax loo qiibiya, markaasoo iyana ku jawaabtay darbaxasho dhaban dhurwaa ku taala. Dalalkii oo dhan ayaa garqaatay, waxaana la baadi goobayaa haddii ay jiraan daaqado nabadeed oo dhinaca Ruushka marunka ka soo ifi kara, markaas oo ay doonayaan in Ruushka iyadoo aan dagaal la gelin dalka Ukraine inta hartay halhale loo badbaadin karo. Laakiin dhinaca kale waxa iyana xusid mudan oo ay tahay inaan dib u milicisino dagaalada joogtada ah iyo qorsho muhiima oo ay ciidamada Ruushku hadda mar kale u sii qorsheeyeen in dagaalka dalka Ukraine daaqado kale loo furo. Sirdoonnada reer galbeedka ayaa si weyn isugu dayaya xoog iyo xeelad wax walba ay ku ogaan karaan in ay ogaadaan hadafka xukuumadda Moscow ee waxa xiga dagaalka dalka Ukraine, iyadoo dowlad walbana ay haatan wadnaha farta ku hayso. Mareykanka ayay soo gaarayaan cabashooyin isdaba jooga oo mid walba calaal ku riixyo, taas oo nuxurkeedu uu yahay ama farimahaasi oo nuxurkoodu uu yahay Raashkan dilaye Mareykan oo megan. Isagu quudhiisa waxaa dhowaanahan soo gaarayay waa Mareykanka ah hanjabaad ku saabsan
in xulafaysiga caalamka ee ka dhanka Maraykanka uu meel sare marayo. Haddaan tusaale u qaadanana hogaamiyaha da'da yar ee Kuuriyada Waqooyi ee korka ilaalinaya, waxaan u jeedaa Kim Jong Un ayaa isaguna dhowaan Maraykanka ugu hanjabay in qariirada caalamku uu ka tirtiri doono. Waa haddii xukuumadda Washington ay handadaadda iyo booloxuuftada beenta u badan ay dadka ka badbaadi weydo. Taa iyadoo iska jirto ay lagu daray tan Ruushka ayaana Maraykankii saaxiibadoo tusaya cashar la maylaabaan oo ay tahay in dagaal haddaan iyagu bilaabin ay yeeshee dhuuntu wax la mariyay iyo dhaqaale dhib iyo dheef waxay maraan buun in labadan hogaamiye la kala jaro, iyadoo ay isu diyaarinayaan dowladda Maraykanka iyo diblomaasiyiintiidaba. Bal haddii ay macquul tahay in Master Kim Jong Un miiska wada hadalka la keeno si ugu yaraan loo ciyaarsiiyo xukuumadda dagaalka haatan lugaha kula jirta ee Moscow, taasoo iyada ku dheedaa khabiir diblomaasiyeed iyo jilib culus dhinaca dagaalka. Waana ma sahlana in dalalka Maraykanka iyo NATO iyagu ku dhooda 4 sano ee uu joogay madaxweyne Trump talada ku kala furutay. Hadda dalal ay Jarmalka iyo Faransiisku ay ka mid yihiin ayaa si weyn uga cagajiidaya in Raashiya cunaqabateynta lagu sii geejiyo, waayo dal walba waxa uu ka baqayaa in sheekadu inta ay dunta furuto ay isagudna dabadeed dandarro ka dhexelo. Emmanuel Macron oo dhowaantan markii labaad xilka loo doortay isagoo noqonaya madaxweynihii ugu horreeyay 20 sano kadib ee shacabka Faransiisku ay 2 mar oo isku xigta ay doortaan, hadda waxa uu qorsheynayaa qudhiisa in madaxweyne Putin si un u maslaxo oo uusan dagaal cad la gelin, waayo waxa uu ka baqayaa in dhaqaalaha Faransiisku oo hadda dhutinaya uu dhardharada jabsado, dabadeedna shacabku ay dhawaaqa meel sare geeyaan. Waana waxa ay dowladaha Jarmalka iyo Faransiiskuba ay dan gooniye hoosta ay ugu dirirto. Ma doonayaan labadan dal in Ruushka loo handada iyo booloxuuftaha joogtee in sheekadu ay gaarto gacan laysku qaada iyo xeer Moosko ku dheedo ay miiska saarto adalaan mudnayn. Laakiin si kastoo ay ahaataba, hadda xaaladda dagaalka Ukraine waxay u muuqdaa ama xaalkiisu noqon karaa war colka waraf ma lagu dayay. Dalalkan ayaa markii hore si weyn uga cagajiidayay wadahadal Ruushka lala furo iyo sidoo kaleeto in xitaa Moscow lagala tashado ka bixitaanka ciidamadeedu ay isaga baxaan waddanka Ukraine. Laakiin hadda dal walba waxa uu raadinayaa daaqad looga saari karo dowladda Ruushka iyadoo aan dadku isfara saarin. Dhinaca kalena, wax walba oo dhaca Moscow uma muuqato in mar labaad weligeedna haba ahaatee ay ka laaban doonto goobaha ay hadda dib uga qabsatay ciidamada dalka Ukraine. Wararka qaar iyo khubarada dhinaca diblomaasiyadda iyo taariikhyahanida ayaa dhammaantood qoraya in Ruushka muddo 10 sano ah ama 8 sano ilaa iyo 5 sano inta u dhexeysa uu doonayo in gebi ahaanba Ukraine uu ku soo daro waddanka Ruushka, iyadoo tallaabooyinkaasna durbaba ay muuqan karaan.